ريان بچاچ مو قيدا ما غرانين ما اقونسنين بل سعودكيدا ايانا اقونسداي سببتو اه غراعيست لو گيستي يا نبرد لو گيستي مدخيدا يجيركيدا ديغي كسوبخاي ايا كوركيدي قريي مرسوغاني سيغ لفتيس قمرسوغاني قراكا وها كو سو قري ريان بچاچ ددكا معنا واخ ييليي وي ماري دونان عقابتودا لكن نيو نيروبي نيو حالدهدا نيو نيروبي فهمي لا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إن الله وإنا إليه راجعون سيد كودة درق ستين وحا أد كور هايسان إن ريان بچاس لقراعي مقال كده عدي عرقتي وي عرقتي عدي عن عرقنا رنتي إناني عرقين بابا أغروح بدان صابتو عنو مقال كده مركان عرقي ريان بچاس موقيدة مقرانين مرا أقوانسانين بل سعود كده أيان أقوانساداي صابتو آه قراعيست لوگيستي ينبرد لوگيستي مدحيدة يجير كده ليگي كصابحي أيا كوركيدي قريي wajigeed waxa dul saarnaa dhig iyo xinjiro ayaa dul saarnaa hadaba waxa dunida bartay dugloowada ga rayaan bajaj oo ka waramaysa ama sheegtayba xitaa dadka ay shir qoolay yeyihiin su'aalaha la weydiyay iyo sida uga jawaabtay waxa sidoo kale bartay dugloowada ga doona dad aan ah oo ay qaaliladan ugu horeeyso oo ka waramayso macnaha qishna ay rabbi xisay dadka dilay cid ay noqon karaan sida halka aad uga jeedaan waa qaaliladan oo xitaa le Nairobi dadkii isyaqaanay xitaa ismaacfinaya taas oo macnaheedu tahay rayaan bajaj dadka garaacay ee nabaradan u geystay ee halista galiyay ee meedahan uga tagay ee afarta midiyood ka taagay ama afarta tooray ka taagay inay yihiin dad ay iskaranaya hadaba halka waxaad ka arkaysaan qamar suugaani siga laftigiisa qamar suugaani qoraalka waxa uu ku soo qoray rayaan bajaj dadka macnaa wax yeeleeyay way mari doonaan ciqaabtooda balse wuxuu cid kasta waan garaacay eheladii baan garaacay qoyskii baan garaacay asxaabtii baan garaacay ilaa hadda mehelin cid rayaan bajaj xogteeda isiisa fadlan caawiya ilaa hadda waan naxsanahay sidan muqaalka uu arkay macnaa muqaalkaasi waa wax laga argagaxay weey waa hagaag hadaba barta waxaan dugloo wadaagi doonaa rayaan bajaj dadka dilayay waa qofta golof xiran sidoo kale to eriyo ay ku dhawaaqaysa oo ay kamid yihiin sida kan erayada waxaa ka mid ah inaan hayddilin abowa hayddilin xitaa lacagta aan ku siinaya ma lacag bay ka rabeen maadun bay ka rabeen madad ay lacag kala qaateen ba madad ay lacag kala deynsadeen ba madad ay hore isku hayeen ba madad nafteedu u socdayo adduun aan u soconin ba waa hagaag ma doonayna inaan ku sii fogaano halkaas muuqaalkana waan tusi lahaa waan idiga qariyay shirkadda YouTube ma ogola laakiin waxaan doonayaa inaan tuso inaan leedahay dirin anaa ku siinaya lacagta oo rikaatanagaas ay ku jirto hadaba rayaan bajaj ayaa wareysi laga qaaday wareysiga laga qaaday waxa ka qaaday Daahir Calisow oo TikTok live dhixdiisa ayaa ahay saalka uga jeeda dadkii inaad dhimatay u meestaan dadka shacabka la hadal u sheeg xaaladaada kadibna iska seexo hadaba adawata تسكمي مقلع يعني واكو مقلع يعني ها وقوغاسا يقود دمقتين كل جيني قاد أمهد سنتين أرنتان نحي وارتا إناني هادلي كرينين وينو دريمينا إما كدختر أيي تالا وحا أينو دريمينا إناني هادل ريبايو بلسة هادنا ما داب دادك كور وريا يو أمدية وضا هادل حيسا لدو إقار أيليين ويد ماتاي ريان ويد ماتاي بيقار رادي وابا نفتا بلغا magaraysa simriyeeyman laakiin inay nooshahay koow dadka in loo sheego oo loo soo gudbiyo dadka ka warwareya sidoo kale tara su'aalaha la weydiiyay waxa kamid ah dadka sidan ku galay yeyihiin sida arin shir qoola haddu ma hadli kari waxa faahfaahin ma bixin kari insha Allah ila dadkaas laga soo qabanayo marka hadda dhaqtarka ku jira insha Allah ta'ala marka caafimaado adan soo hadli doonaa ayway ay Allah ku caafi toori ay walwalina ma dhimanin waa noolahay afar toori calo sagaal iftaari ay damqaday laba beerka camal iga geliyeen karabkana laba iga geliyeen soo afartaas meelood iyo afka dhaawac yar iyo kor jir jirtili waxaas ay geysteen marka hadda saa'id faahfaahin idin ma seegi karo soo marka insha Allah waa caafimaadaya ii soo bixiya qof walba muslim ah intaas ayaan ka codsanayaa hayway hay ee jawaad hay en rayan bajaj waxa ay taagantahay horta marka koowaad wax sida weyn ma qabo en alxamdulillaah
ayadoo runtii doonaysa inaanay ka nixinin bulshada iyo dadka taageerayaasha oo ah ee aad kooga damqaday dhaawac soo gaaray afar madiyood oo qaar ka mid ah ay kaga dhaceen beerka hoostiisa oo la leeyahay makaankeeda iyo beerkeedu ba halis buu ku jiraa in xitaa dhabarka dambe laba madiyood laga geliyay hadaba arrinta la yaab kale ee aadka u la yaabka badan baa waxa ay tahay dadka shirqoole dadka qaar waxay leeyihiin waa dad ay isku hayb yihiin ama isku qabiil yihiin ilka casa qays laftigiisa ayaa arrintaa ka hadlay saarka uga jeedaan niyahow نيو نيروبي ما غانو حكا قلدن نيروبي ذي أن غانو هرتم معا حيه نيروبي نيو حدا وحالا سوء ديگي الدون كأفرتي سادة عالبا ليك سوء ديگي ونيو قبر صوماليا أو عانا أو إنا ديرتين أو حن هذا الفيديو كده اللي وريجينا أو مرقبا مناقا كل قعمها أنا قلوف يضع وحرنا كل نبا يلوعيكا وقبضة دراعي وقبضة دراعي وحلا دعوان كرام معها قف من أدنى هورتا ورنتي وحلا دعوان كرام وبلادان دعوان كرام معها إلك عساقيس وحا وشاقي إن دادك قراء عمرك قمعوه دا قيمي قلوفيس بيحرنا يسان لو قرانين إنه رقح هاي لفتكي قوما كان مغالك أركي دادك قلوفيس كحران وحن أمليينين صوابتها قبضة ينكو اسكو طوريا معها sida gacanta uu qofkaasi u tuurayo uu madaxa uga garaacayo uu birta ama misim fash muu u yuu xisaab uga garaacayo ay u leedahay walaalow haydiri nafta hay dhaafinin lacagta rabtaana ku siinaya macna waxaan u maleynayaa ama loo badinaya inuu nin yahay haye video uu daawan kara maaha kulay een niyo gabadha rayaan bajaj la yiraahdo gabar qalbi fiican soomaaliyeed een walaashayna gabadha in loo gurmado weeye gabadhaas نيو ما أقارنو أرنتن إنا كهر دعانا معها شايدان فضيت بلو عذابة ليري شايدان كفو قاد بو فضاضي مركع نينا فضانا معها لكن وحجرورت وانو قانينا وحجرين الله سبحانه وتعالى بأوك لكن نيو هو نيروبي نيو حالد هذا نيو نيروب وانفهم إلك عساقيس حالد نيروب أيو قد دايرنيا هذا بلا بقضب بميشن شرا كو قضب كواد وحوي داتكو إناي وشيغ يان oo feedback la dirayaa oo yahay rayaana ay u hadashay ay tahay in dadka lagu qanciyo horta ku weynay nooshay alxamdulillah cid kasto oo lahayd way dhimatayna geeri ka sheegaysana geerideeda lagu beeniyo manayna dhiman ay way nooshay ducay nooga baati waa koob qodob labaad baa jira qodobka labaadna wax weeye ma doonayaan reer Nairobi iyagu wax og in ay sheegan sababtoo ah arintan baaris ayaa lagu wadaa mana la doonayo in laga hordhaco hadii wax la bixiyo ama qish la bixiyo waxa suuragal ah dad isdhayelsanaya in laga qabto ama waxa suuragal ah in dad badan ay yaacaan sir badan iyo xog badan la helo wax badan ay fashilmaan sida aawadeed waxa la doonayaa arintan in aan la sheegin ilaa laga gaadhayo taxadka maadaaba ciidamadu ama Kenya boolisku ay gacanta ku hayaan hadaba waxa isweydiin mudan rayaan bajaj maadaaba dhaqtar taalo dadka la jooga dad lagu aamini kara miyeen sidoo kale talaabo qof iyo saddex qof rayaan bajaj dhaqtarka kuma hay kara sawta Nairobi waxay noqotay Morian midan bay noqotay dadkii lagu leenayo hablihii aad loogu ugaarsanayo marka kama fishanaysan rayaan bajaj dhaqtarka ay ku jirto in ay la joogan dad diyaarsan oo heegan u ah sababta waqti kasta ayaa lagu soo wareeri kara saldhiga dhaqtarka lagu soo wareeri kara hadii gurigeeda la geeyana waa muhiim inay la joogan dad diyaarsan oo u diyaarsan inanta ilaalinteeda iyo inanta difaaciideeda iyo inanta daryeelideeda